wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland marwo Samsam Cabdi Aadan iyo maamulka gobole ayaa ka qayb galay furitaanka mashruuc biyo sifeeye ah oo ay hay'adda samafalka Sunna Al-Khayriya ku kordhisay isbitaalka weyn ee magaalada madaxda gobolka gobole. Munaasabadan xariga lagaga jaray mashruuca biyo sifeeyaha ah oo lagu kordhiyay isbitaalka gobole ayaa waxaa kale oo goobjoog ka ahaa agaasimaha isbitaalka gobole Dr. Rudwaan Maxamed Cali xildhibaana ka tirsan kulaha deegaanka gobole, shaqaalaha isbitaalka iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Agaasimaha hay'adda samafalka ee Sunna Al-Khayriya Sheekh Xasan Sheekh Cismaan Cali geejinay xamaado oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucani biyo sifeeyaha ah ee ay kusoo kordhisay isbitaalka weyn ee magaalada madaxda gobolka gobole. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo wada qayb galo mashruucan biyo sifeeyaha ah oo ay hirgelisay hay'addan Al Sunna Charity Center oo runtii ka shaqeysa acmaasha khayriga ah ee kala duwan. Maantana aynu markhaati ka wada nahay hawshan aynu furayno oo ah mashruuc biyaha sifeynaya oo sidii injineerku warbixinta nagu siiyey qayb weyn ka qaadan doona inuu biyo macaan laga helo oo u bedeli doona biyihii kolka hore laga yaabo nisbada muluuxada inay ahayd 800 oo maanta soo gaarsiin doono haddii ilaahay idhaaho ilaa 400 kiiba, taasoo aynu arkayno wax badan oo gaar ahaan dadka baahan ee jilicsan ee xanuunsanaya inuu qayb weyn oo lixaadle ka qaadan doono inuu insha allahu tacaala inta ilaahay subxaana wa tacala uu qadaro u gaadhsiiyo. Sidoo kale xanuunada jilicsan, dadka jilicsan ee xanuunada ay hayaanna uu wax badan ka kaabi doono. Waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad ba ilaahay subxaana wa tacala uga mahadnaqinaa inoo hirgeliya hawshaasi. Waxaan waan kaga bixi lahaa iyadoo madaxda iga dambaysana kulee ka hadli doonaan. Hawshani waa hawl waqfiya oo inuugu talagalay dhakhtarkan inuu qayb ka noqdo waxyaabaha kaabi doona. Waxaa fariinta aan u gudbin lahaa tahay madaxda heer gobol ee halkan nala joogta oo maayirka ugu horeeyo in mashruucaasi ilaalintiisu shay waa la hirgeliyaa, laakiin daba socodka iyo ka warhaynta iyo ilaalintiisa runtii aan sahlanayn. Taanu maanta doonaynaa anagu jaaratahay inaan ka codsano ilaahay inaa jariya xasanaanu kaga wada helayna waxa weeye inaa laynoo ilaaliyo oo cid gaara weliba loo tababaro. Walaalkeen injineer Magan oo gudoomiye jaamacadda cafwan ayaa waxa uu isagu isxil saaray in uu keeni doono cid ka shaqeysa amaba tababarkiisa uu qaabili doono. Maaha mashruucani kii koowaad ee aynu hirgelino, barbara mid baynu ka hirgelinay insha allahu tacaala. Kuwa kalena haddii ilaahay awooddeenna inoo sakhro meelaha dhakhaatiirtooda waynu gaadhsiin doonaa ama biyo sifeynta ama biyo macaninka. Waxa weeye TDS-ka biyaha gobole waa ilaa 800 weeye. Biyaha kan wuxuu dhigi karay imika waxaan dhignay ilaa 400 TDS-ka. Waa weeye TDS waa weeye milligram per litr, yani waa 400. Marka waxa weeye wuxuu saarayaa ilaa 4 foosto oo saacadda. Marka ugu horeysa, mar labaad ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inoo suurtageliyey in maanta hay'adda Sunna Charity ama jimcihiyadu Sunna Al-Khayriya in ay mishiinkan biyaha sifeeya ay ugu deeqdo cisbitaalka gobole, kaasoo capacity-giisu aad u weyn yahay kuna filan cisbitaalka manihii dadka jiifa bukaan socodka ah. Wasiirka wasaaradda maaliyadda marwo Samsam Cabdi Aadan iyo maamulka gobole ayaa iyaguna halkaasi uga mahadceliyey hay'adda samafalka ee Sunna Al-Khayriya. Waxaan marka labaad u mahadnaqaynaa qoladan markasu Sunna Al-Khayriya kan oo qura maahee dhowr runtii in mashruuc ka hirgeliyey Soomaaliland iyo qolada ay la jimciyatu Daarilbir oo iyaguna ay wada shaqeeyaan. Waanu u mahadnaqaynaa, waxaa baahi weyn baa loo qabay runtii isbitaalka iyo dadka xanuunsan si caruurta ku dhalana siiyo in biyaha fiican bilaa milixda in xanuunada keenayn ay u sameeyaan. Dee waxay la tahay way ka adag yihiin maamulka gobole inay intaa ilaaliyaan. Maanta halkan waxaanu kala wareeganaa hay'adda Al Sunna mishiinkan biyaha sifeynaya ay u keeneen iyagoo kaashanaya jimciyadda Daarulbiri, cisbitaalka guud ee gobolka gobole. Runtii marka horeba ballanqaadkii iyo kafaalaqaadkii aanu u muujinay hay'aday ku keenay inuu ku dhiiradeen, waxaynu u mahadcelinaynaa hay'adda khayriga ee maanta cisbitaalkii gobole u keentay mishiin biyaha sifeynaya. Hadda ka hor haddaynu naqaanay biyo sifeeya,
maanta santarka waxa la inooga sameeyay isbitaalka guud ee gabiilay mishiin biya sifeynay maanta waxa laga hirgelinaya oo ah NGO ga sunna khayriya oo kood gelinaya mishiin biya sifeeya oo loogu deeqay walaalahooda muslimiinta ee isbitaalka guud ee gabiilay mishiinkaasi oo ay tahay mihnadiisu inuu sifeeyo biyaha isbitaalka isla markaana ay beeshinada iyo bukaanka meesha tiifa ay cabaan biyo caafimaad qaba isla markaana ka maran macdanihii iyo waxyaabihii la socon jiray maanta markaan isbarbar dhigno biyahan isla xaadirkan ay cabayo iyo biyihii waqtigii hore runtii farqi weyn ayaa u dhaxeeya way biyihii hore way adkaayeen wayna qaraarayeen laakiin biyaha imiku way macaan yihiin waa sida mooseexad oo kale si kastaba ha ahaatee ma aha markii ugu horreysay ay hay-adda samafalka sunna alkhayriya ka hirgeliso mashruuc noocan oo kale ah dalka jamhuuriyadda somaliland ee waa markii labaad ee ay ka hirgeliso gobollada jamhuuriyadda somaliland waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada gabiilay